bal ka waramad ee hargeysa ama beesha bixay beesha sheekh saaq la yiraahow siyaad baray marka la inagu soo hadal qaadan siyaad noqotaan annaga muusabbiixi gobolkan awdal wuxuu ka yahay siyaad baray siduu iniga inagu yahay ayuu gobolkan awdal ka yahay muusabbiixi cabdi waa ninkii na dhixiyay waa ninkii agoomaha badan ee maanta maxaa leeyahay meel walba ay la ciiraysa buuran waa ninkii keenay maanta jiilkii maalinta aw muuse biixi cagaajiye uu qaarkood walaalahood laayay waxa weeye dadka gobolka awdal u dhashay ama dibadha joogaan ama gudaha joogaan waxaan u sheegayaa ninkii ina baday tiiftaa ee maayirkeenni ee madaxdeedii sidaa u laayay ee duqayn bay sheegtaane hoos hubiyaha u dhacayay awna qof hambaynin ee dila ku taallo ee maqaasiirtu galay ee guryuhu dumiyey iyo dhibaatadu geystay iyo dadkii lacag layda ahaa ee bayac mustarfa waaweyn ahaa raggii lacag layda maanta ugu sarreysa ahaan lahaa dadkii awlaayay kamid yihiin hantidoodiina uu qaatay aw dilana jiingad awna ku reebin walaalayaal maanta jiilkii waa sudan jirta maalinta aad sidaa u gasheed qixisay eedlaysay duurka muuse waa kuwii kuwa codaynayaay gacanta yadayna ku jirtaa nin inaanan annaga sida siyaad barre nagu yahay ayaad muusow sida hargeysa aw ku yahay siyaad barre marka laynagu soo hadal qaadad u xanuunsataan ayaan annagu haddaan ree awdal nahay u xanuunsanaynaa markaad muuse biixi cabdi nagu soo hadal qaataan waxaan leeyahay muusow halkan cod kuu yaallaay ma jiraan maanta siyaad barraad ka tahay gobolka awdal ama boorama ilaa iyo lowya caddo waxaad ka tahay sida siyaad barre ka yahay magaalada hargeysa dhallinta gobolka awdal ee soddon jirada ah ee maalintii dhabarka lagu siday ama maxadaneey maxasta ahaa kiina qixiyey weeye isbeddelku gacanteennu ku jiraa isbeddelku gacanteenna ayuu ku jiraa muuse biixi cabdi annagu waxaan leenahay beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in xasuuqa uu noo geystay muuse biixi cabdi iyo kuwan sheegta s n m ee ku sawiran wasaaradda madaxtooyada agteeda ee sawirada dhigay in sawirada lasoo qaado oo la geeyo maxkamadda heeg waxa mujaahid sheegto oo dhan weliba sawiray leeyihin o kuwan iyagu waa iscadaynayaano mujaahid hebel bayna leeyihiin waa kuwa aan u baahnayn baadhisba annagay mujaahidiin nagu noqdeen annaguon la dagaalamayn oo iska degan ma dowlad bay la dagaalamayn dowladda la dagaalamayn magaalada way soo galeenu waa kuwa laayay waa kuwa ummaddii oo dhan siday u galeen la og yahay waxaan leeyahay war ninkaas maxkamadda heeg iyo waxaa sawiradoodu ku yaalin ee mujaahid sheegtay laasiiraanyaha ahaado in maxkamadda heeg qaaraan aan iska ururino dal iyo dibadba aan maxkamadda heeg geyno xasuuqii uu inoo geystay siyaad barraha annaga maanta hargeysa siduu ka yahay waxaa nagaga daran muuse biixi cabdi iyagoo siyaad barrey ka ooyaani annaga muuse biixi cabdiuu nagaga daran yahay siyaad barra uu dhintay hadday ka cawdaan annaga laakiin ninkii baa weliba madaxweyneaan doonayaana leh madaxweyne ayaan doonayaa buuna leeyahay waar horta maxkamadda heeg qaadaan halayska ururiyo hala iskaashado wixii magaca soomaaliyeed uu ku jiro walaalayaal naga soo caawiya maxkamadda heeg aan la tagno musharaxiyo iyo intuu musharax iyo xiigsanayaba heeg maxkamadda heeg hala duusho.